वो जो बिलाल हबशी है, सरफरदी का प्यारा है, दुनिया के हर आशिक की आंखों का फोतारा है। wadaafur ka imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir oo si rasmi ah maanta uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabada daafur ka imtixaanka waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ay horkacaysay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeeti, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka iyo wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. 26,688 arday ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee siga dhexe. 28 kamid ah ardaydaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu horeyntii Basma Aamir Jakeeti, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo madasha daafurka ka hadashay, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir si gaar ah u soo diyaariyay imtixaanka, isla markaasina maamulka gobolka Banaadir dib u sixi doona imtixaanka markii uu idlaado. Waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir oo sanadkan si madax banaan ah oo imtixaanka u qaaday asaga soo diyaariyay, asagana saxi doona imtixaanka, asaga wixii imtixaankaas quseeyana ee agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo hooshaasiiti oo hormuud u yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare oo mar walba garab nagu siiso wax walba horumar ah oo u tilaabsanayo waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, sanadka hore annaga iyo wasaaradda ayaan isla qaadnay, laakiin sanadkan gobolka Banaadir ayaa qaadayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta qayb ka qaadatay imtixaanaadka soo diyaarinteeda, intii la socday diyaar garowgiisii, iskuulaadka iyo jaamacadaha nagu siiyay fursada nagu siiyay inaan ku qaadno imtixaanaadkana, ayagana waa u mahadcelina. Dhinaca kale, wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay si wanaagsan u daadajiyeen waxbarashada gobolka, isla markaasina arintaasi ay ka qaateen door wanaagsan. Agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay soo celiyeen imtixaanka shahaadiga ahaa gobolka Banaadir fasalka 8-aad, inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan. Laakiin sanadkan runtii waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro waalidiinta, runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay. Sida gudoomiyaha ay sheegtay in aad ardayda waqti fiican la soo diro, niyadda loo soo dhiso, yaan lala dardaarmo, ardayda kalsooni la geliyo, waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ay u horreeyaan booliska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda, gaar ahaana ardayda kaararkoodu waa ay wataan. Arday waxaa laga yaabaa kaarar ka soo tegina jiri karaan, fadlan ha la caawiyo, taleefanaha loo diro, ha la garab istaago, maxaa yeelay fursad qaali ayay ku jiraan. Fursadaas haddii dhaaftana waa dareemi kartaan culayska ay keenayso. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo gabagabadii munaasabadda hadalka qaatay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada ardayda imtixaanka u fariisanaysa maanta iyo inta maalin uu socon doono imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta sida rasmiga ah u daahfuray. Sanadkan imtixaanka waxaa u fariisanaya fasalka 8-aad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fariisanaysa. Waxay ku galayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku galayaan ardada oo ku taala gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka shaqeynaya. Tirada macalimiinta waardiyeynaysa imtixaanka oo ayaa fasalada ardada imtixaanka waardiyeynaysa waa 1,463 macalin ayaa imtixaanka waardiyeynaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaanka shaqeynayay dhammaantood waxaa leenaa mahadsantihiin waqtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee maanta sida rasmiga ah uga bilowday magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo ku siman 4 maalin, waxaana la filayaa in la soo gabagabeeyo maalinimada Khamiista ah ee soo aadan. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.